Banka dhexe muriyadda Soomaaliland ayaa daafuray barnaamijka dib u celinta lacagii raageyntii u dhaxaysay sanadkii 2019 ilaa 2020. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij lacago muddo yeelay banka dhexe muriyadda Soomaaliland loogu celinayo dadkii lahaa oo aan ka warqabin. Dadkan maanta uu banka dhexe muriyadda Soomaaliland gudoonsiiyay lacagii ay xaq u lahaayeen ayaa waxa ka mid ahaa wasiir hore Saraakiil Ciidan Culimi Awdiin ehelada marxuumiin xisaabi ay uga furnayd banka dhexe oo aanay ehel ladoodu ka warqabin kuwaasi oo lagu wareejiyay eheladoodii iyo sidoo kale xilibaano iyo ganacsato. Munaasabadaasi oo ka qabsantay xarunta banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha bankiga dhexe, saraakiil kala duwan oo ka tirsan banka dhexe, iyo sidoo kale dadka loo qabtay munaasabadaasi ee lacagahooda lagu wareejinayay. Ugu horeynkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xisaabiyaha guud ee banka dhexe Cabdirashid iyo maamulaha laanta banka dhexe Mudane Cabdiraxmaan, waxaanay ka warrameen lacagahan lagu wareejinayo maanta dadkii lahaa iyo sidoo kale sifaha ay ku yeelay banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland. Iyadoo ay jirtay in gudoomiyaha banka Cali Ibraahin inuu magacaabay guddi la yidhaahdo guddiga deyn soo celinta banka Soomaaliland oo muddaba socday, muddo 2 sanadoodaba socday, markay guddidu ay lacagihii banku ku lahaa dadka ay badankoodii la soo xareeyay ayaa gudoomiyaha haddana maskaxdiisa fikirkiisii haddana waxaa ka dhalatay inuu gudoomiyuhu yidhaahdo war waxaynu dadku ay leeyihiin banki wuxuu eryanayaa dadkii lacagaha ku lahaaye, dadkii innaga lacagaha inagu lahaaye la garan waayey ee raagay, bal dadkiina ha la raadiyo. Markaa fikirka gudoomiyaha ayuu barnaamijkana ka dhashay. Barnaamijkani dadka badankoodu dad xisaabanala lahaana way ku jiraan, laakiin lacagtani may oolin xisaabtooda hadda ay isticmaalaan. Waxay taalay xisaabo kale oo meelo kale ku leexsan ayay taalay, oo waxay ku jirtay akoon kale oo ammaanada banka uu u hayo dadka kala duwan ayay ku jirtay. Akoon qofku jeegu leeyahay oo uu arki karo baalaniskiisa ayaanay ku jirin. Sababo badan baana kalifay had iyo jeer inay kuwaasi ku dhacaan codadkaas, oo waxaa dhici karta qofka oo marka aan akoon lahayn, qofka oo marka akoonkii oo xirmay oo lacagtu ay ka digtimi, dadka nin baa akoon lahaa, ninkii wuu dhintay, xoolii dhaxal bay noqonayaan, akoonkiisii uu seex access ka u lahaa maalintaa banku uu xidhaya. Akoon kala kale ee banku ammaanadiisa ah ayay lacagtu markaa lagu shubayaa. Qof aan magac aan akoonba banka la lahayn oo xidhiidh la lahayn marka lacagtu u timaado iyana akoonkaasa lagu shubaa, waa akoon nooca ah. Lacagahani waa lacago sidaa ku yimid, ama qof aan de warba u hayno inta biil uu gudbisay wasaaraddiisii biilkii uu soo gudbisay, iyana oo qofkiina aan la adres karin bankana xidhiidh hore aan la lahayn, marka December la gaadho banki waxaa qasab ku ah inuu lacagtii ku shubo meel oo qofkii u ammaanaan u qaaday. Geesta kalena qaar ka mid ah dadkii lagu wareejiyay lacagahaasi ayaa soo bandhigay dareenkooda, waxaana ay bogaadiyeen mas-uuliyiinta banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland ee ugu horreeya gudoomiyaha banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo ku majartay maamul wanaaga iyo sidoo kale xiftinta ammaanada ay ummadda u hayaan. Waxay igu noqotay wax kadisaa moogtahay. Telefoon baa lay soo diray, waxaa laygu yidhi waxaa lagaa rabaa banka Soomaaliland. Aad iyo aad ugu ammaanayaa dadka barnaamijkan sameeyey, waana waxa lagu aanu ku cimilo qaadano inaan ammaanadii haddaad sidaa u xijinaysaan inaanu ka soo wada wareegno private-kii, aanu banka Soomaaliland ku soo wareegno. Waayo waxa weeyaan mar waan hormaraa, waan hormaraa, weli maan soo gelin, lacagna kamaan qaadanin. Anigu waxaan u shaqeeyaa tallaalka WHO-da, marka waxaanu ku xidhan private banks, laakiin hadday imika heerkan marayso waxaanu aad iyo aad uga ammaanayaa dadka initiative-kan sameeyey sameeyey iyo gudoomiyaha banka. Labada shay ugu qiimo badan adduunyada waxa weeye waa cadaalad iyo ammaanad. Labada haddii laisla helo wax adduunyada ka xumaanaya ma jiro. Haddana waxay halkan ka taabto horta maanta tallaabada aad ku dhaqaaqdeen waa tallaabo qaaliya weeye, waxayna ka markhaati kacaysaa ummaddu halka maanta ay marayso, si gaar ah maamulka bankigu ee gudoomiyaha Baqdaadi oo madax ka yahay halka maanta umarayabay ku tasisa ammaanada cid waliba ha ku deeqto. Waxaa kaloo isloo jeedinayaa dee bankigan imika bankiga ka magacweyn baaba jira Salaama iyo Dahabshiil iyo waxa la wixii diwadaha ka soo dhacayay iyagaaba inta badan lagu soo shubaa oo bankigeenni weli yacni sidaa ma aha. Iyagana waxaan leenahay dib iskugu noqdo oo la yidhahdo wasiir, ha lacag baanu kuwa haynaa. Maasha Allah, xagee ka timi?
وهل عقبري هوري صدح سنكو هور مركا وزيركا آهيد كاباقاتي ما شاء الله محي مركا كتو جميسا وحي كتو جميسا أمانة وحويان وحي قرينا مانتا عده هقان كمرو بقا عانتكو قبطا سيدا ايو تلابسطو ايو ميدوت كنكو ديدان قدوميها يهولو دينا دا كوهولانا وحان لايها هنباليو وحان آد وحنباليينيا banka sameeyay amaanada aynkana oo uu koob ka yahay gudoomiyaha banka baqdaad aad baan farana waxa weeye arin aan hore u dhici jirin may dhici jirin waa arin cusub oo amaano cusub oo wax wanaagsan oo soo kordhay bankana uu aamini karo dadkii lahaa oo aamini karo in ummad sidana loo yeero la yiraa lacag bay idin taalay in la cuno uu mooyaan haddii qofkii uu dhintay ama uu ilowsan la yiraahdo mooyaan aan horow dhicin waa idin ka mahadnaqayna gudoomiye adiga iyo tiimkaagu waxaad ku sifowdeen oo ka turjumaysaan maanta in Soomaaliland gudahaana maanta gudoomiyaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali Ibraahin Jaamac ayaa halkaas ka hadlay waxaanu ka warramay tirada la gudoonsiinayo lacagahan iyo sidoo kale ujeedada banka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland uga golayay isagoo oo fariimo u diray xawaaladaha iyo bananka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland wax waajib noqotay inaan dib u eegno wixii banka lacag u taalay ee lagu ilaaway ama aan ogeyn in lacag u taalo inaanu baadno dhowr wiiq baan u qaatay runtii inaanu dib u eegto baadno bira computer ma jireen da waxay ahaayeen buugti waa weynad cuslayd waan dib boorka ka turno marka waxaan soo helay 122 qof oo banka lacag u taalo oo aan ogeyn inay lacag u taalo laakiin lacagta badankeedu uu waa lacag xagga dawladda ka timi ama mushaar haato ama shaqo qabteen oo loo soo gudbiyay haato ama caafimaad dad lacag loo soo qoray haato askari ku jirto oo aan ogeyn halkan dhowr sanood lacagta u taalay waxa ku jira dhaxal dad dhaxalkooda yaalo oo dhaxalkii loo soo gudbiyay oo dawladdu ka bixisay waan yana ogeyn oo ilaa imkada ha qaadan oo dhowr sanood yaalay lacagta aanu hayno shilin Soomaaliland waa 200,000 milyan oo shilin Soomaaliland dollar ahaan waa 45,000 oo dollar intaanu lacag ina dooraan ku hayno marka idinku waxaad tiin tafadii ugu horeysay aan u yeedno oo aan kula xafrad u qabayno ee waxaanu serpalas kaga dhiga intan ugu horeysa dadku waxa ogaado inay jiraan dad lacag banka u taalo wixii aanu weyno ciwaankooda iyo adresskooda kula dee waxaanu ugu gudbin doonaa maan fariya maxkamadda ma gar kula talaabaan ku qaadan cidaan weyno ka qosana weey laakiin se waan ku targaleynaa aan qof walba geysoo ogtoono waa shaacilina magacaydana imika halkan ehelada marxuum cabdilla maxamed 14,000 oo dollar oo waxa taala weela dhaxla in la helay kala waruma hayo laakiin se waa weli ma hayno marka halka wax ka calaaminaya in baarankaas gaarka loo leeyahay iyo xawaalado dadka lacagtoodii ay u celiyaan qaanuunka ugu dambeeya soo baxay wuxuu dhigayaa qofkii lacag loo soo diro muddo 5-4 cisha in lagu gaadhsiiyo waa loo baarlamaanku baa iskareeyey qaanka waxa weeyaan qaanuunka xawaaladaha haddii qofkii la waayana in lagu celiyo halkii laga soo diray oo aanay lacagta ku hakan xawaalad ama baan